asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu daawadayaasha qiimaha badan kulanti wanaagsan kuna soo dhawaada barnaamijkan live transfer update sheekooyinka suuqa toos guda galaynaa marka hore aan ku bilaabno saxiida rasmiga dhaceen Leeds United difaac iyo kooxda Udinese waa soo qaateen ciyaaryahankii la isku haystay ugu dambeyntii way soo bandhigeen ninka lagu magacaabo Yaka Bailo ama Bajol kaasoo qandaraas la gaaro ku eg 2030 Yaka Bailo wuxuu kamid yahay ciyaartooyda Italian sarada Udinese ugu bandhig fiicnay wuxuu ciyaaray 95 kulan shanta sano contract qalin ku dugan waxay ka dhigantay center back Leeds United Premier League ku soo laabatay inuu caawin doono 26 sano jira football Italy waxay daabacayeen 20 milyan ilaa 25 milyan euro inta u dhaxeeya lagu qaatay halka BBC shabakadaha kala duwan ee Leandis Kalosir fi qiimo lacag aan shaac laga qaan lagu qaatay inay haw ciyaaryahankan wuxuu noqonaa saxiixa labaad ee Leeds United ee sameystan iyo markay Premier League ku soo laabteen xagaagan Lucas and Medj oo weerarka ciyaarana si free waxay kaga soo qaateen kooxda VfL Wolfsburg oo Bundesliga Jarmalka ciyaarto warbaahin Talyaaniga waxay leeyahay Yaka Bailo hadduu ka fakada kooxii waaweyn Talyaaniga Juventus Milan Inter Napoli intay jirteen leen sababto ninkan waa difaac solid adag 37 kulan xilli ciyaareedka Udinese oo ciyaar dhamaan tartamada kala duwan sidoo kale tan si qurux badan kaga dhex muuqday laba gool shabakh gaarsiiyay ciyaaryahankan wuxuu dhawaxay ii tahay maalin weyn aniga iyo qoyskay waan ku faraxsanahay inaan halkaan imaano Leeds United inaan ku soo biiro waxay ka dhigantahay inaan horumar ballaaran sameeyo waayiga ciyaareed waxaan diyaar u ka dhawaajay challenge-ga Premier League inaan galo kooxdana caawiyo meeshaan aqoonsi aan ku helo ciyaaryahankan tayada wanaagsan wuxuu noqonayaa difaac kale oo muhiim ah oo Serie A kooxooda ka soo baxsado kaasoo horumar ballaaran sameynaya sidoo kale tan dhankaasi wuxuu ka soo ciyaaray markii la fiirsho CSKA Moscow oo kale u ciyaaray kooxda Jarmalka Hannover 96 oo amaha ugu ciyaar 2022 ugu dambeyntii Udinese dabcan toos u iibseen 2022 wixii ka dambeeyay sidoo kale Bailo wuxuu haystaa experience oo xitaa daawadayaasha qiimo badan markii la fiirsho xulka gudaha Slovenia ka ciyaaray asoo 19 jiro bilaab ciyaarista kooxaha Slovenian u soo ciyaariyay UEFA Champions League marka difaac way ariga Leeds United gacanta ku soo dhigeen sida hadda la soo daabacayo dhinaca kale saxiid rasmiga soo qaadan karna waxa qayb ka ciyaaraya markii aan fiirino kooxda Crystal Palace waxay ku dhawaaqeen inay gool haya gacanta ku soo dhigeen oo waliba si free ugu imaaday goolahan wuxuu ka imaaday dhankaas iyo kooxda kubadda cagta PSV Eindhoven waxaa lagu magacaabaa Walter Benitez waa Argentines 32 jir ah Crystal Palace ku soo biiraa Southampton imaana garoonka caanka laga bilaabo 1 July ayuu si free ku imaana markii qandaraaska PSV Eindhoven uu dhaco Benitez PSV Eindhoven ayuu dabcan ka tirsanay goolhayo kuwaad uu ahay sidoo kale tan wuxuu ka caawiyay xilli ciyaareedkii dhawaan soo indaada ku guuleysay horyaalka Holland oo aan ka warqabnay saddeq inay kaga qaadeen naadiga Ajax sidoo kale tan saaxiibayaal 12 kulan ee Champions League ciyaareen PSV Eindhoven Benitez 11 kulan oo kamid ah lagu soo bilaabay dhinaca kale tan daawadayaasha qanbad wuxuu qayb ka ciyaartooydii Arsenal ruquuste oo 9-3 kaga soo baxay markay isku aadeen wareeg la xitoonaad Benitez imaashaha Premier League imaana waxay kaga dhigantahay goolahayo kuwa toos u noqon doona kooxda Crystal Palace wuxuu tartan la gali doonaa lagu magacaabo Dean Henderson oo goolaha kuwaad ee kooxda ah kadib markii uu kooxda ka tagay Rami Matthew oo asigana backup ahay saadartay marka kooxda Crystal Palace goolaha cusub ay gacanta ku soo dhigeen South London oo ninkan imaana nasiib waxana Walter Benitez leenahay wuxuu ka mid yahay saxiid rasmiga dhacan soo qaadanayna transfer intaan sii wadin waxaan soo qaadanaynaa qodob dabcan caalami ah oo ku aadan difaaca kooxda kubadda cagta ee Manchester City wiilka dhalinyarada ah Lewis Inganaxiisa la badshay sida hadda shaac laga qaaday Ricky Lewis maalin dhawaan casaan u qaatay kulankii koowaad ee Man City ciyaareen takal uu sameeyay ciyaartii koowaad markii halkaas kulan waxaa la isdaayay kaliya ku filan laakiin hadda guddiga dishibliinka waxay shaac ka qaadeen FIFA in ciyaaryahankan laba kulan la sii ganax kulankii furitaanka City ee la ciyaareen kooxda Wydad Casablanca casaan qaatay ciyaartii xigtay Al-Ain la ciyaarana daawado ahay kulan oo ganax ku maqnaa waxaa la isdhahay kadib wuxuu ciyaari doonaa kulamada wareegga 16aad iyo soo kale kulanka Juventus laakiin hadda kulanka Juventus oo ugu dambeeyay Khamiista ay wajahayaan gruupka iyo ciyaarta wareegga 16aad labada kulan uu ka maqnaan doona inkastoo Man City cafaan ay qaateen waa laga diiday Ricky Lewis marka falkii uu sameeyay waxaa la violent conduct falka baxsan kubadda cagta ciyaaryahanka lugta ka jibir riboorka garsoorka bixiyeen qaateen guddiga dishibliinka UEFA saadartay marka hadda ninkaneeto halkii kulan ganax uu ku maqnaa Rosa waxaa lagu daray laba kulan oo dishibliin xumaa falku ka caawiyay marka dhibaato ku tahay kooxda Man City sheekooyinka transferka aan sii wadna saxaabiyana ku laabana Al Hilal iyo ninkii ahaa dabcan Thiago Hernandez waa heshiiyeen heshiiskan waa kala baxnaa wuxuu ka qaadanaa 5 sano contract ah 20 milyan oo euro ku dhawaad ee la siina Milan kaliya dhiman ee go ahayd dhibaan si ciyaaraankan ninkaasi uu aado Saudi Pro League uguna biiray saxaabiyaal kooxda kubadda cagta Al Hilal
oo tababar u yahay Simone Inzaghi marka kulay waxa dhiman Milan shilaatakood qaadanayaan ninkan Sacuudigiisu aada khalaas marka Theo Hernandez waayis Yurub waaso ilaa sida hadda muuqata nasiib waxaan leenahay dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciyaaraanka lagu magacaabo Adrian Toverty wuxuu soo caga dhigtay dhankaasi gudaha Ingiriiska asoo wakiilkiisa uu la socdo lagu magacaabo Bembe Van Bogotti ciyaaraankan Toverty waa ka warqabna waxa soo qaadatay kooxda Bournemouth garab bidix uu ka ciyaara booski Miles Garkos uu baneeyo Liverpool aaduna buuxina kooxdu ka imaadan waa naadiga Rennes 5 sano contract uu qalin ku duugay wuxuuna soo gaaray gudaha Ingiriiska sawirkaas laga qaaday diyaarad qaas oo ku imaaday 13 milyan iyo bar lacagta euro ayaa toos loogu wareejiyay kooxda Rennes lacag kale 3 milyan iyo bar gada laga siin doonaa mustaqbalka hadii Toverty ay sii iibiyaan kooxda Bournemouth 10% lacag kasto lagu iibiyo waxa lahan doonto kooxda kubadda cagta Rennes laga soo qaatay dhinaca kale Juventus iyo saaxiibayaal iyo kooxda kubadda cagta Nottingham Forest wada xaajada u socdo ku aadan laba ciyaartoy Juventus inay ku wareejiyaan Nottingham Forest ay kaash qaataan Juventus ma naxayaanbo labadan ciyaartoy hadda Gianluca Di Marci Fabrizio Romano waxay daabacayaan waa Samuel Mbangula iyo Timothy Weah labadan ciyaartoy waxa la daawaday sida hadda muuqato waxa lagu wareejinaa kooxda Nottingham Forest Juventus lacagteeda qaadanaysa waxa la aaminsan yahay 22 milyan ilaa 23 milyan oo euro ciyaarahankii inay ku helayaan kaashkaas Juve oo muhiimsan Mbangula wiil dhalinyaro Juventus soo caanbixiyaan Timothy Weah waa ka warqabnaa dhankaasi waxay ka soo qaateen gudaha dabcan wuxuu ka ciyaaray French League 1 Lille ka soo qaateen marka daawadayaal hadda waxa la sida hadda muuqato kooxda kubadda cagta Juventus labadan ciyaartoy waa kaashaysa kisteeda dhaafsanaysa war Juventus waxa waa Timothy Weah waa nin shaqo badan oo 6 gool xilli ciyaareedka hore shabaq gaarsiiyay sidoo kale 5 caawin uu sameeyay Mbangula 32 kulan uu ciyaaray sida u diiwaan gashan 4 gool shabaq gaarsiiyay 5 caawin uu sameeyay labadaba waa la kaasha qaram waxa waa lacagtaas Juventus u daran Juve waxa waa ganacsi howlaha kale leeyina ka badan sida hadda muuqato marka Mbangula iyo Timothy Weah waa ku daayeen waxa kale soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban ee transferka qaybka saaxiibayaal markii aan firino dhanka waxaan u jeedaa aqyaar soo qaadan karnaa Real Madrid waxay dhaheen Rodrigo Gayos rabitaankiis waa loo yeelaa haduu baxayo uu bixi karaa laakiin 9 milyan oo euro ayaa la dul dhigay lacagtaas Arsenal ma bixin kartaa maya anaaba Arsenal u hadlaa beesadaas Arsenal ma bixinayso waxaan sugan doonaa marka kooxda bixin doonto Saudi Pro League inuu aadan ka maraba waxa la hadda priority wuxuu siinaa si wakiilkiisa inay dhageystaan dalabka kaga imaanaya qaar kamid ah kooxaha top 5 league ugu caansan hadii fursadaas uu waa laga yaabaa Saudi Pro League inuu doonto sababtoo ninkan Brazilian waa lacaga u daran laakiin hadda bal wuxuu raajicina Premier League iyo meeshu aadi kara haduu Chelsea ku biiri kara Arsenal ku biiri karo options waa badan yihiin Liverpool qaada karta laakiin Madrid 9 milyan oo lacagta euro ay dul dhigeen Arsenal laba tilaabo dib u daga anaaba aqaan Arsenal 9 la dhaha gadaal u sii cararnay hore uma soo aadayn saaxiibayaal waxaan u jeedaa shaxdaana warbaahinta kala duwan ee soo daabacay shabakadaha transfer ka hadlaan Napoli line up kooda soo noqon karo isbedelka sameyn karaan xilli ciyaareedka dambe hadii ay soo qaataan Jadon Sancho Darwin Núñez Kevin De Bruyne wuu joogaa kooxdan sidee dabcan noqon kartaa shaxdeeda la soo qaadana Antonio Conte laba shax u heli karaa shaxdan kood waxa la goolhay waxa uu noqonaa Mirat difaaciyada waxay noqon doonaa Bonjuarne iyo soo kale Rahmani halka dabcan Dylan Ramsey iyo Spinazzola labada garbood noqon doona McTominay iyo Gilmore iyo De Bruyne waa qad dhaxoshidan Darwin Núñez Politano iyo ninkii ah Jadon Sancho weerarkii noqon doona Lukaku waa sii jooga dhabar weyne marka Darwin Núñez iyo Lukaku waa isku bedelaa kooxdan koox adag waa sida hadda muuqato oo hadii la isku toosiyo aslaya Champions League xitaa waa u tartami karaan marka nasiib waxaan leenahay sawirkan training sameeyna marka idinkan bal falgal ka sameeya aqyaare waxa kale soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban ee transferka qaybka markii aan firino Manchester United raja fiican soo galay sida ku helayeen goolayaha kooxda Atlanta ee lagu magacaabo Carnesecchi sababta Atlanta badalkiisa hadda qaadaraban sida football Italy ee daabacayso Carnesecchi waxa daawadayaasha qiimo badan leeyahay dabcan wuxuu u eegay goolaha kooxda ka tagi doono maadaama Manchester United ay ku rabaan lacag gaari 30 milyan oo euro waana goolaha well talented soo kale tan hadii gacanta ku dhigaan ay gelin doonaan Manchester United boska ninka lagu magacaabo Andre Onana oo la kaashayo hadda warbaahinta Talyaaniga waxay daabacayaan goolayaal lagu magacaabo Cabrile ay daawadayaasha qiimo badan qaad rabaan kooxda kubadda cagta ee Atlanta xilli ciyaareedka hore Cagliari la joogo laakiin milkiidiis waxa iska leh kooxda Napoli 8 milyan oo euro ay ku qaadanayaan sida la soo daabacayo kadibna waxa la dabcan goolayahan wuxuu noqon doonaa goolhaye kooxda Atlanta ku biiro markay soo qaataan ninkaas ay fasaxeen Cabrile 8 kulan ayuu clean sheet baxay sida u diiwaan gashan 22 kulan xilli ciyaareedka hore kooxda Cagliari u ciyaaray 23 gool shabaqis la gaarsiiyay Atlanta Cabrile qaadanayaan Carnesecchi Manchester ka kaashayaan Talyaani waxa howlahaas waa lagu yaqaanaa waxa kale soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban ee transferka qaybka markii aan firina Mahdi Tremia weeraryahankan Iraniyaska wuxuu ka niyad jabsan qorshaha Inter Milan qayb inuu san ka ahayn saadarta wuxuu rabaa kooxdan uu isaga tago dhankaasi basigtaas uu ku biiray xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaada Mahdi Tremia kaalintiis ma uusan qaadan waagi uu joogay FC Porto waxa weeraryahan dab iyo holac laakiin hadda xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaada inta badan keeda lagu hayay saadarta marka hadda shabakada caanka ee Gazzetta dello Sport waxay daabacaysaa weeraryahanka
Keylor FC Porto 32 jir ah oo isaga tagaa kooxda Inter Milan Besiktas ayana qalqaalo xoogan ugu jirto xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaalay 43 kulan oo Inter Milan u ciyaaray 3 gool kaliya shabaqa gaarsiiyay oo waliba 2 gool ka mid rigoore ee tahay markaa ninkan Iraneska Inter Milan ma anfacay bilaashkiisa kuma marsiyoona keeda ah iyo 43 kulan ciyaaro waa 3 gool dhashay markaa waa isaga tagaa Inter Milan Besiktas ku biira waliba macalinka Ole Gunnar Solskjaer oo kooxda Besiktas hogaamiya ninkan rabo inuu ka faa'iideysto asiga nasiib waana leenahay waxa kale oo soo qaadan karna sheekooyinka kooban ee transferka qaybka hadii aan sii Tottenham cunug yar oo Japanese soo qaadanay sida Romano hadda uu daabacayo 2004 u dhashay Kawasaki Frontalier lagu magacaabaa sidoo kale tan waa center back waxayna ka soo qaadanayaan kooxda lagu magacaabo wiilkan cunug iskero waxa lagu magacaabaa sida hadda la soo daabacay kooxda lagu magacaabo Kota Takai ka soo qaadanayaan record fee noqon doonta taariikhda ciyaarahan Japanese lagu soo qaatay J-League sida la soo daabacay 5 milyan oo bond wala waxbay ku arkeen hadeeba lacagtan 5 milyan oo bond in Japan jooga ka soo bixinaan Spurs waxa waa dadka suuq u jooga indhayaasha caadi ma ahan nasiib waana leenahay wiilka marka center back una ka dheelaa waxa waaye qaraabka meel kasta ka galay Banooniga marka ragga Spurs ninkan u soo arkeen dhinacaas iyo Japan jooga soo qaadan taariikhda Japanese ciyaaraanka ugu qaalisnaa Japan laga soo qaato noqona sida hadda la soo daabacayo dhinaca kale Fabrizio Romano wuxuu mar kale soo retweet garay ama uu ku celishay in Paris Saint-Germain ay taagantahay Bradley Barcola ma naga baxo sida la soo daabacay xagaagan kooxda ma fasaxayso sida la soo daabacay waliba waxa la Luis Enrique iyo maamulka waxay isku raaceen ciyaaraankan la fasaxin Barcola marka hadii Arsenal rabtay hadii Chelsea rabaan iyo hadii Liverpool rabaan iyo Bayern Paris waxay taageen mana la hoos bixinayo ciyaaraankeena meel u socdo male marka Romano marka Paris la xiriir waxay u confirm gareen Bradley Barcola inuu san bixinin waxa lagu shibinaa marka wararka xanta ee jaraa'idada Ingiriiska sheekooyinka daawacayna ku aadan ciyaaraankan Arsenal ku soo birta qalqaale u jirta iyo sheekooyinka aan soo qaadanay kulli wala laaday waxa la leeyahay marka Paris ninka meel kaga socdo malahan aqyaari barnaamijkan live transfer sheekooyinka kala duwan ku soo qaadan intaas nooga egyahay wixii kale soo kordh waqti kale soo qaadanayna xasuusin hadii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkan subscribe inoo saar waa inoo kulan dambe haduu alla idmo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh